madaxweynaha dowlad goboleedka soomaaliyeed ee puntland ayaa magaalada gaalkacyo uga qayb galay munaasabad lagu abaalmarinayo ciidamadii iyo mas-uuliyiintii doorka weyn ka qaatay nabadgelyada gobolka mudug iyo la dagaalanka argagixisada. waxaana madaxweyne saciid cabdulaahi dani oo ka hadlay munaasabaddan abaalmarinta lagu guddoonsiinayay mas-uuliyiinta iyo ciidamada uu bogaadiyey shaqada wanaagsan oo ay qabteen mas-uuliyiinta maamulka gobolka mudug, gaar ahaan dhinaca amniga. waxa uu la dallacsiiyey ciidamadii ka shaqeeyey nabadgelyada gobolka mudug, isagoo sidoo kalena abaalmarinna guddoonsiiyey guddoomiyaha gobolka mudug iyo kan degmada gaalkacyo ee dowlad goboleedka puntland. waxaan rabaa halka inaan ka qiro anoo ku hadlaya magaca dowladda puntland inaan raalli ka noqonay shaqadii ay qabteen oo aan kala harka lahayn. waxa ugu weyn oo runtii anigii soo jiitay waxa weeye wada shaqaynta ka dhex dhacday laamaha dowladda qaybahooda kala duwan, heer gobol, heer degmo, iyo ciidamada amniga qaybahooda kala duwan, iyo shacabka gobolka mudug, gaar ahaan magaalada gaalkacyo oo goostay inay dulinimada iska qaadaan. runtii wuxuu ahaa isku day dad badan ay u arkayeen inuu dhicisoobayo ay suuragalahay, laakiin dadkii hawshaas loo igmaday ay dadaalka bixiyey nafurnimada ah waxaa ilaahay mahadiis ah in uu ilaahay ku garab galay niyad wanaagii iyo dadaalkii ay sameeyeen oo miraheedii dadka Soomaaliyeed guud ahaan ay qirayaan, gaar ahaanna dadka magaalada Gaalkacyo ay ku nool ay qirayaan, iyo guud ahaan Puntland. dabcan mashruucan qayb ka mida Puntland buu ka socday, qaybna magaalooyin bay gaar u ahaayeen. dib u habaynta ciidanka iyo tayaynta dowladnimada Puntland oo dhan baa wadaagtay, laakiin la dagaalanka argagixisada labada daraf ee Puntland buu xooggooda ahaa, oo ah gobolka mudug iyo gobolka bari, gobolka la oran jiray oo dhici karta inuu qaybo kale yahay, iyo inta sanaag kaga beegan oo ah buuraleyda ku teesan magaalada Boosaaso. khaasatan magaalada Boosaaso iyo Gaalkacyo waxaa haysta culays aada u fara badan oo markii dambe u diiday dadku inay si dabiici u noolaadaan. waxaa yaab noqotay in dadkii magaalada Gaalkacyo deganaa oo hantida kulahaa oo guryaha kulahaa inay guryahooda intay xirxiraan inay magaalooyin kale u guureen. maanta waxaa warbixin laygu siiyey in guryihii kiradoodu qaaliyooday, in dhulkii uu kacay, in noloshii dadka ay rajo soo gashay. waxaan rabaa hortiina inaan uga mahadceliyo tiimkii arrintaas suurageliyey. tallaabadan ayaa ku soo beegmaysa xilli magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka mudug laga dareemayo xaalad amni iyo deganaansho, taas oo si weyn ay xilli isaga saareen ciidamada iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Puntland. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.